ahay waa kana rootiga waa keenay kooda amirada yareed noxyaabi ay jecelado dhan waa u diyaari waa kan walaal sheetu ma ku daray haasiituna ku daray asi ay adiga malaaygan iyo siituunkan iyo farmaajada waxyaabo dhan waynaad cuntaa hay walaal anigu waa cunayaa hawlwalin dhaqtar ku xiyaabo ku dhawaad maqashaan u maleenayay hadda kadib guriyeena quraac fiican ayaan ku cunaynaa maskuracne ii sheegay maskuracne waayahay shaqada si fiican haddee u sii socoto anaga quraac fiican waan cunaynaa ha ka welwelin walaal si fiican way u sii socon doontaa wax walbana qurux badnaan doona insha allah insha allah walaal haddii shaqadaala kuu tooshto shukulaato loo aabbahay inoo keeni jiro oo lootii la mashnaanoo shawkatiyaa dabcan noloshiid waan kuu soo gadaa waxaad rabto ayaan kuu soo gadayaa haya cunay maxaa sugaysaan malabka halkaasoo ku jira asigana waa inaad cuntahay sbubsi aasi ay fiirinayaaqe wax xun saagaajo iskugu dira soo catoode alla ilaahay oo cumar soo ma arkaysaan waxaan o dhan buu noo soo iibiyey lacag yar buu soo helay xanaale caleeg bareeg wuxuu noo soo iibiyey haa saas la iska dhahay laakiin wakhti badan anigaas inaan wada sheekaysano ayay ahaydno cunadaane xili fiican ma keenin cumar markeeti muu isku bedelaysaa waa run hooyo kuwa oo internetka laga daawado maarka inoo cuntada kay geeyaan macnaha waytarkay u noqdano laakiinse liisan ma haysto isaga laakiin hooyo shirkadda shirkad weyn waayo soo moogid darawaliin kale xataa way israaci karaan caadi waayo waan gartay kolle ilaahay ha u barakeeyaan odhan laa kaale soo fadhiisanakayga quraaco kaale may hooyo shaqo ayaa ii taalo waan iska sii baxayaa kana gacantaan ku sii qabsanaya macnaa wadabuun camal maxaa jira maxaa waa shaqada leedahay waxba ha u bixna adiga shaqo iska caadi waaya dhibaatuu tabanayaa laakiinse dadka inuu sheega ma doonayo wallaahi run ahaantii xalay tora banaanka uu taagnaa weliba wuu fikirayay fikirayay aad iyo aad ay bikay gabarte saxa ma ii keeni kartaa yaqi saaladaan ku cun lahayn saalada haa saaladaan ku cunlaa miiskaana muxuu qabaa maxaa yeelay gabartey aniga qof khayaana badan ma arkino miis ma wada fadhi karno marka feeri waayaha aabooke dhuxushaa maxaa waay cumar maa keenin xal haa aabo oljaana xal noo daara kulle sida moogi doona aabo libax waa iga arkeeyey lacagta ugu horreysa as hel wallahi aabo saasaa dhacday asaga wili fiican waayo moogido lacagta waa helaxtay hore noogu soo adeegay gabartee habartaa hal mid xasuusi cumar walaashiis wax isku daysi dad dadow inay siiso maantan waa kana waa taxadirkan la joogo waxas usi keenaya rabtaa inay cunto hal mar hataa ma khajalayso iska cun adiga inantaydii cuntada ninkan reerkeena danii xaajo kama lehe hal mar waa inaan gurigaas aan aadaa horena wax nadiifaan u soo gato sababtoo meeshaan wax nadiifa ma yaal aab maxaa dhacay laakiin boorsada waa soo buuxiyey wax kastana waa diyaar dhibka jira muxuu yahay waxaan aad u jeedidoo boorsada ka buuxa waa dhar wasaqa hal shay oo nadiifa ma leh marka wax ii dhaqa oo ii feereeyana waan u baahnaalaayaaqe okay waa saxan tahay maanta aniga howlgalaayo khasaaradda waa kicinayaa dharka dhammaan anigaa ku dhaqay aabo xoogaha feerada musku fiicin laakiin dharraqooga waa jeclahay way fiicnaaleed haddii okay hadda aniga waa sii baxay teeda kale aabe caawa cashada maxaa kuu diyaariya ii sheeg xuriyaddaada wax noogu sameey adig wixi aad jeceshaa noo sameey ani xataa inaan imaanaaaba caawa ma joogaysid miya xoogaa wakhti fiicanaa qaadan lahayno fiiri wiilkaykan hadda ayaan cabur ka soo baxa kowda cabur labaad hay celin xoogaa aan nafis iyo caariyo aan qaatayaaqe okay waa yahay khayr badanaa kuu rajaynaa hay wiilkaygiiw garabkaaga laa galo khayr badanaan kuu rajaynayaa wax walba baa kuu dhib yaraadaanayaa yaa rabbi wax walbaba waad arkaysaa horta wiilkaygu waa baari oo labis weydiimaysa laakiin hal mid ah xoogaay gubaysano macnaa raashinaan kuu karnaa dharan kuu dhaqa hal kale waa inaan helaa yaaqe maanfacaysaan
بل فير ماشان كون مسج ايان غورناك تان ايادن حال حبا ايه مسو جواب وعيسكو دي اميا هنا عادف كا قوليسد ايبت كيس بعيد كا قوليسد اللمشيين عادف تاكور عالدان نكان نسف رمان مسي جدن حال الى هدو يسودا دعايان انيقنا مسكح ذا ايه قلين يا قسيلان تنقصار نو فيري صبح وناكسن إيساعتها إيه إن أسلا ذي نرتين حالة دا سامرو سيميا هاركا أنيق حالي وحبكو مدهين مانا حناقين لكن هذيك إنتا نكدب حناقي أيا سوكي كعين ساحكا بدبادين جوجا أيام كنها قبري هاي حناقة أنيق يقفر فر لكن عاكف أكفر فرني أنيق عاكف حناقة مرة رأيان كفر فرتي الباب كيس هرتي سنة فرينت وانودي جاي واو وحلا يا بلا واي تهذا كله أنيق كم خص بني قفر ياي وحول بين أن كوشر حا أنيق ناقو نايا نحي هاي لوبين هاي ده نوانا هاي تاسابك عبسنا يا أنيق لبعت ملهان هذا وحرت واسمين كرتان كده قفوينا يا تمرول بكم عينين كري وبحيا مع السلام يا ولدي برفكا وانكو سلامي حالو اي بوجي سكودي برسوك بريا مانتي مساكين كان اون حريسو لانتا وحمعوني كرو مركا مساكين كان او يما مانتي اي كالو حلعون وكو بريا ارتا سيدي دا دادك عمحن وحمكود عان ميانا عاكفوها اي والولين هاريكا سوح وناسي سوح لميدا هاو ما في يدو كل سعين جرين واح ايان كو سوق هذي ساكي سيداس ايان اصول ديال مالي داد كورتو دينو كو سي مريبينو محاواي هدي ما ايساق دي هدي ادنو كودا هدي ادن يوجع لأول جانو اكتا مهو محا ايساق دي كان واينو أولجان هديه دقيتك وكتاك وده قروح وايه قده يده محاكو جيران ايشيك